maamulka Puntland ayaa war uu soo saaray looga ceyriyay deegaanada Puntland mas'uuliyiin madax ka ahaa qaar ka mid ah hay'adaha samafalka ee ka shaqeynaya deegaanada Puntland. Wariyeena Maxamed Yuulka ayaa warbixin arinta ku saabsan noo haya. Dowlad goboleedka Puntland ayaa deegaanadeeda ka ceyrisay maamulayaasha iyo qaar ka mid ah shaqaalaha hay'adaha World Vision iyo Relief International. Neplan Fairey oo ahaa madaxa hay'adda World Vision ee Puntland ayaa ka mid ah dadka ajnabiga ah ee laga ceyriyay Puntland markii lagu helay musuqmaasuq shaqaalaysiinta iyo iibka la xiriira. Waxaa kale oo isna laga ceyriyay Puntland Elson oo ahaa agaasimo ku xigeenka hay'adda Relief International ayaa isaguna lagu eedeeyay musuqmaasuq la mid ah midka lagu ceyriyay agaasimaha hay'adda World Vision. Nelson eedaha kale ee loo haysto waxaa ka mid ah in muddo 3 jeer ah loo xiray dalku galka oo ka dhacsan, isla markaana uu ka dhaga adeega inuu cusboonaysiiyo ama muddada uu joogayo kordhisto dalka Soomaaliya. Warqado ka soo baxay hay'adaha socdaalka Puntland ayaa lagu ceyriyay shaqaalaha ajnabiga ah ee madaxda ka ahaa hay'adaha World Vision iyo Relief ee ka howlgelayay Puntland Day.